بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا ونعكسن دعوة ديال كل سرد وهذا برنامج كنا دبقاد القيبتن وحين كنت نستاجي دونا وح صدق هذه المعلومات وجود بيجي بره برشدة سوى إنه جس عذي ورئيس تحنا أو لقى قاضي تليه هري هاي دنا بتسوي ده يسردون كقرن كصوماليا مدن فهد ياسين حاكي داهر أما فهد داهر أحمد ومركزي سووا كسرن ودن كتركيا وح ورئيس جاسي qaybihiisa kala duwan lagaga xog wareystay intii uu joogay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo waliba marxaladihii siyaasadeed ee markaasii wadanka Soomaaliya uu soo maray qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa qaybtii ugu dambeysay ee wareysigii Fahad Yasin oo maanta la baahiyay isla markaasina uu kaga hadlay arrimaha xasaasi oo markaasii ay kamid tahay ama uu kamid yahay keeskii gabadhii sargaalada ahayd ee Soomaaliyeed Ikran Tahlil Farax oo markaasii iyadu horey loo waayay isla markaasina hay'adda sirdoonka oo markaasii uu madax ka ahaa Fahad Yasin Xaji Daahir uu sheegay in ay dileen kooxda Al-Shabaab oo ay u gacan gashay gabadhaasi keeska gabadhaasi muran iyo jijid badan ayuu soo maray waxana si weyn loogu eedeeyay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka mid ahayd saraakiisheeda isla markaasina Fahad uu madax ka ahaa in gabadhaasi ay ku maqan tahay hay'ad Fahad ayaa markii ugu horeysay kiiskaasi ka hadlay waxa uuna sheegay in gabadhaasi ay dileen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina aysan wax shaqo ah ku lahayn dilkeeda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo waliba si gaar ah isagoo markaasii madax ka ah waxa uu sheegay madax markaasii dawladda ka tirsan iyo kooxda Al-Shabaab oo iska kaashaday gabadhaasi dilkeeda inay markaasii qayb ka ahaayeen xogtiina waxa uu sheegay in 110 kamida uu la wadaagay warbaahinta 9-ka kalena marka loo baahdo hay'adaha ay khuseysay inuu la wadaagi doono haddaba arintaasi oo arin uguba ku noqotay dhagaha dadka Soomaaliyeed saraakiisha ama madaxda uu saaray in gabadhaasi ay dileen ayaynu eegi doonaa waxa ay la joogaa saaxiibkay Jama Xasan Cabdulle oo geesta naga fadhiya Jama waxaan ku soo dhaweeyay sidoo ma sha Allah dhow oy فادي ياسين مستقى هذا الشخص وري انه سرقت واي بل واحد يور انت فهد ورئيس جيسو قيبتي صدحات بمرة يا غير افراد بها هربا قياسة يا بل يدن واغان دون نوحو كذا هلو واحد مودة على مسار كما دحوين حسن شيخ محمود يو guriga maxaa abdullahi farmaajo waxa laga mashquulay taxanaha fahd yasiin oo si weyn ay soomaalidu isha ugu hayso musalsalkan arinta ikraan baan maanta dul istaageyna qayb kale oo aan kaga hadli doono wareysiga fahd waa dhici karaan laakiin arinta ikraan tahaliil bal qaabka uu fahd yasiin uga hadlay sidoo aragta bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ya gudhan bobada soomaaliyeed meel kasta joogan baan leeyahay salaamu alayhi alaykum fahd yasiin marka laga yimaadaday iyo wareysiyada guud ee uu maaragtay ama wareysiga tirada badan ee uu bixinayo marka laga yimaado waxaan filayaa maanta waxa si gaar ah uu uga hadlay dilkii alaha u naxariistay gabadha Ikran Tahlil ee la waayay ilaa iyo haddana laakiin isagu uu maanta xaqiijiyay meeshii ku dambeysay haa in la dilay iyo halkii ay ku dambeysay waxaad moodaa marka si fiican aad ugu kuur gasho wareysiga Fahad Yasin waa wareysi horta la diyaariyay weeyaan maxaa ula jeeda wareysi la diyaariyay wareysi yacni laga shaqeeyay oo wariyaha iyo la wareystuhu isla ogyihiin ay horey u diyaariyeen kadibna wax la soo diyaariyay oo qorshaysnaa oo qaabaysnaa oo habka loo maaragtay dhigahayo iyo geedi socodka wareysiga oo dhan waa wax maaragtay to macnaha waxaad ula jeedaa su'aalo furan ma ay waa su'aalo hore la isula baandhigay waa wax haa yacni erayo uu ku darsan karo wariyuhu waa sax oo waa caadi wareysiyada dee inta loogu talagalay flow aba ka dhaximanaya haa inta badan baba ka dhaximanaysaa oo inta badan maartay laakiin aan ka hor imaaneynin qorshihii loo dejiyay wareysiga xidid la leh marka wareysigu maadaama uu qaabka u eg yahay oo nooca uu yahay haddana xoga badan oo aad iyo aad xasaasi u ah oo khatar badan ay ku gadaaman yihiin oo ummadani in badan ay maaragtay meel ay u raadisay iyo meel ay u marta ay lahayd yaa qaybka wareysiga marka laga yimaado waxyaalaha maaragtay shakhsiyad weerarka iyo iska maaragtay is difaaca iyo maaragtay hawlaha la xiriira marka laga yimaado xogaha maanta la baahiyay waa kuwa aad xasaasi u ah runtii wax badanna ay ka soo kordhayaan qolada deehadeer
hay'adin gacanta ku haysa iyaduna xogay haysa Fahad Yasin xuguu la baxsaday kuu la baxsaday markaa waraaqo kuma qornay qalbigiisu malahayga ku wati oo kaasa way bal arinta Ikran Tahlil gabadh sargaalada ahayd Fahad ugu horeeyay waxa uu cadeeyay gabadhan inaysan hay'adana iska tirsanayn markuu yimid inta uu isagu hay'adaas xilligu ku xigeenka waa iyo xilligu agaasimaha ka ahaba intii uu joogayna wax shaqo ah oo ay hay'ada gabadhaas u qabatay ama wax xil ah oo ay ka haysay ama wax xubin oo ay hay'ada ka hidinaysan jirin waxa uu yiri xilliga Cabdullaahi Sanbalowshe ayay hay'ada ka tirsanayd gabadhaasi laakiin xilliga aniga aan imid hay'ada kama ina tirsanayn hay'adana wax shaqo ah intii aan joogay ee labada jeer ahayd ay u qabatay ma jirin arintaasii hadaan dul istaagno wax jiri kara mise waxan jiri kara in horta in arintaas jirtay ee in kale waxa cadeyn kara waa saraakiishi shaqada la wadaagay ee iyada ay shaqo wadaaga ahaayeen gabadhu inay hay'adda ka tirsanayd waliba ay ahayd hoggaanka maxaan ku idhaahday to in dabagalka internet dhinaca internetka ama dambiyada internetka iyo maxaan ku idhaahday to hawlaha la xiriira ee cyber security-ga inay hoggaankiisa ahayd waa xogta rasmiga ah iyo xilki ay u haysay hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa hadii marka isagu uu xilki ka cayriyay oo uu meesha ka qaaday de sabab ay u sii dhex joogto meesha iyada oo aan ka shaqeynin hay'addii oo weliba mas'uul ahayn de anuu ma garan karo cid garan karta ahayn ma ay jirto wuxuu leeyahay gabadhii ma shaqeynin hadana isaga sheegaya in laga dhex qaatay meesha aan hay'ad meesha Habar Khadiija yalla yahda meesha xaruntii nabad sugida ee sirdoonka in laga dhex qaatay isaga hadana sheegahay waxa weyn marka hadalada Fahad Yasin waxa ku jira tarsaasi waraysigu waa tarsaasi iyo cabasho iyo isdifaac iyo eedayn saddexda qaybood bay isugu jiraa oo iska wada hor iyo daba imaanaya oo aan jid iyo jahad toona lahayn oo hadda waxbu ku qowlayaa hadana waxay ka dib waxba ma aragtay to ya ka hoos baxaya oo wixii ba waagi hore been muuna sheegi jirin baan maray maxaa la jeeda haddii wax badan baa isugu hagaag lahaa haddu beenaal hore yahay haddu beenaal hore ahaan lahaa laakiin haddu bilaabahayaa sida ii muuqata hay way ii kaadi wareysiga oo dhan uma golihin wareysiga qaybaha kale waa ma intan hadda qaybta gabadha uu kaga hadlayo waa qaybta isugu jid iyo maareeyta isugu daba wareega badan weey okay arinta oo aad ka dareemayso khalkhal iyo cabsi iyo indhataag iyo maxaan ku idhaahdayto khal maareeyay in khalkhal dhinac nafsiyana ah ya chikiisa body language ku sinaa muujinaya marka wax badan baa khaldan Fahad Yasin gabadha markii laga yimaado inay sanahayd uu shaqeynayn oo qiray waxa kale oo uu sheegay in saddex masuul oo dawladda Soomaaliya ka tirsan oo saddexduba hadda xiral hayaan oo mid xilki isagu hayay uu hayo oo Mahad Salaad Maxamed uu yahay xildhibaan hore ahaa haddana taliyaha hay'adda nabad sugida iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Madana Maxamed Xuseen Rooble iyo nin dhalinyaro ah oo wasiir ku xigeenka warfaafinta oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala saddexda mas'uul ayuu sheegay inuu midi lahaa soo afduubkeeda iyo gaariga lagu soo qaaday inuu midi lahaa maskaxda ka dambeysay in gabadha la dilo in midi uu lahaa gabadhaas in Al-Shabaab loo gacan geliyo nin mahad karatay la yiraahdo saraakiisha Al-Shabaab ka midana ay gabadhii bireeyay markii ugu dambeysay Fahad sidaas hadalka u dhigay yalkadiisa waaye bal hadda arintaa markii kafada la saaro daliilu keenay Fahad Yasin nin buu ka tagay ii kaadi hadaa sheegni buu ka tagay daliilu keenay waxa uu yiri sida inay jirto waxa dadka Soomaaliyeed ku xaqiiqsan kartaan oo waliba jaamac galo aad ku xaqiiqsan kartaa aniga markaan idhi golaha amnigaan isugu imanaynaan warbixinta ku dhiibaya waa la diiday golaha amniga inuu qabto waa la dili gaaray xilki baa laga qaaday Djibouti markaan soo marayaan soo tagayeen golaha amniga aan soo socdayna Djibouti baa laygu dili gaaray oo laygu xiray diyaaradii dib baa laygu celiyo Turkiga ku noqdo si loo fashiliyo shirka inaan xogta ka sheegin balka warnaad soo dhawo aan horta nimbu ka tagay haye ka ana ugu darahay waa Axmed Madow dadka gabadha dilay Axmed hore u sheegay isaga wuxuu ma waxa tan uu ka iloobay laakiin ana ugu darahay gabadha waxa dilay Axmed Madow iyo Al Cadaala iyo Mahad muxuu ahaa iyo Mahad Karate iyo Maxamed Rooble iyo Mahad Salaad shantaas horta gabadha dishay
wasu sheegay wuxuu markaas ku khaldaya ma had karatay halka inaga dhig afartan soo hadhay al cadaala oo gabadha maxaan ku raahdaayto in muamarada ninkii maleegay aha iyo maxaan ku raahdaayto qaaday meel heblig geeyay ma had salaado gaari wato u geeyay halka iyo axmed madobe oo maxaan ku raahdaayto ninkii bangada haystay wuxuu ninku marka in eg marka aad rabto inaad wax sheegto waxa la sheegaa wax loo qaateen ah suuragal ah in aqliga bini aadanka ka gadmi kara in aad maaragtayto in aad yani sidii qof uu shalal ku dhacayo kale qofka hadii xanuunka qalalka leeyahay uu qabto waa wuxuu ku hadlahay iyo waxa kale ma kala garanayo xanuunka ka tanbadinaya hadii dab ku dhow yahay waa ku dhacaa haduu ceel ku dhow yahay waa ku dhacaa yani dhammaan wixii control ahaa ee qofku u lahaa oo dhanba meesha ka baxay marka anoo ixtiraamaya mudan Fahad Yasin wuxuu kala garan laayay dadkii farmaajir riday iyo dadkii dilay Ikran Tahlil kuwii baa isaga darmay dadkii ay dagaalka isku hayeen ee farmaajir karkaarka weydaariyay wuxuu inooga soo bilaabay Soomaahayn Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku xijiyay al cadaala ninkii idaacadda ka qabsaday ahaa mahad maxamed salaad oo ninkii aad xilkiisa la wareegay oo ninkii geela ninkii keenay dheer galahay isagii muuse bihay baan gadaa u wateen muuse bahalkii muxuu ahaa tii kale muuse suudi waa isku magac la aanin muuse bihay iyo muuse suudi waa isku qaldan iyo gruubkii adigu de noocaas ah odayxaadna ku dar marka waxa isaga khaldamay afartii ama dadkii nacaybka gaarka isaga u gabay ee u kala dhaxeeyay iyo dilkii Ikran Tahlil yaa ma aragtay wixii baa isaga dhaxyaacay mar hadii marka mawjaduhu khalkhalaana de idaacadda codka Shiina meesha ka dhageysan lahayd baa waxa iska soo galaya tii Japan iyo maxaan ku yahay South Korea iyo tii Soomaalida iyo waxba iska soo dhaxgalayo waa in marka dib inta loo habeeyo la hagaajiyo fiilooyinkii oo dhan dib u sax bay rabaan marka jaamaca Fahad Yasin maskaxiyan ma aha hadda qof ma aha Fahad Yasin waa sargaalka ugu saameynta badan hadda siyaasada Soomaaliya waa ninka ama khalkhalkuna waa jiraa ma u diidan saameynta oo saameynta uma diidani laakiin khalkhal waxa jira nafsiyan iyo mid siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed eg qofku deganaanshaha iyo xasiloonidu waa qayb ka mid ah waxa weeyaan moogtahay in warka uu sargaalkani marka la fiiriyo Fahad Yasin marka la fiiriyo waxyaabaha uu dalishanayo meesan maan gal noqon karin oo aan la oran karin nimankan hadda fiiri taliya mahad salaad oo horey marka xildhibaan u ahaa waxa uu si toos ah oo aan leexleexad iyo bareer oo aan leexleexad lahayn dilka Ikran ugu eedeenayay Fahad Yasin oo lahaa Fahad baa gacantiisa ku dilay oo Fahad baa maaragtay gabadhaas ku maqan tahay Maxamed Xuseen Rooble weligii Fahad lagama maqan laakiin wuxuu isna sheegayay cidda gabadhaas dishay iyo dilkii aaminaba inay isla xiriiraan oo garanayo cidda dishay isagana ay u soo hanjabeen buu marar sheegay al cadaala isagu kiiskan aniga intaan arkay kamuunan isagoo cid ku eedeynaya gaar ma arag laakiin isna wuxuu ka mid ahaa ragii dagaalka siyaasadeed uu kala dhaxeeyay tiimka xilka hayay reer Muqdisho qabsaday SSTV meelaha qabsaday ha musir kuxeyn buu ka ahaa dhinaca kale uu lixsaday marka aan fiirino marka mahad salaad oo hadda taliyaha nabad sugida xilligan xildhibaan aan qaabka uu Fahad u eedeynayay iyo qaabka hadda Fahad uu mahad u eedeynayo maxaan ku kala saari karaa labada nin waxaan ku fiiri adu hadda isku qorgoynaysaa aday ku taalaa oo maareeyti waxaan isku walaaqmaynin aad isku walaaqayso hadma ya Fahadna wuxuu ilaahaa Fahadna wuxuu ilaahaa Fahad badalay Fahadna maanta wuxuu ilaahay maahay haa adigu maxaan ku kala qabtaa isku walaaqayso oo maxaan ku leeyahay waxaan islahayn cir iyo dhul aad rabtay inaad isu keento aday gaar ku tahay laakiin hawshu sida uu u sheegahayo Fahad waxba uma jiraan taa way cadahay anagu goobta maana joogin goortii la dilayna maana ogeyn laakiin al cadaala soo qaaday oo shirqoolka waxa soo abaabulo soo agaasimay Roobla soo abaabulo soo agaasimay al cadaala loo diray mahad buu dhiibay mahad salaad buu dhiibay mahad karatee buu dhiibay shabeelada hoosaa la mariyay halkaas laga bixiyay jirib baa la geeyay gabadhii halkaas mahad karatee ku qashay buu inay yiri Soomaa warkaasi waxba kama jiraan waxa la yiraahdaa tarsaasi waa tarsaasi weey
waa wax uu isku deeyo waxa ninkani uu leeyahay oo wali uu leeyahay koox in maxaan ku leeyahayto isaga wuxuu sheegaba qaata kuwii warkan u sheegahay Soomaali uma sheegahay Soomaaliye inaysa ka qaadanaynin waa og yahay laakiin xaqiiqda iyo dhabta marka loo yimaado wax walba hadduu sameeyo far kasta hadduu qoro aayad kasta oo quraan hadduu akhriyo Soomaali lahayn 14,000 ya xafidayno 13 jira 14,000 hadduu akhriyo meel uga ma galgalan karo dilka Ikran Tahlil xaqiiqdu waa sida wax alaali wuxuu rabo qofka ka dhigi kara laakiin marka lama soo qaadayo waxa waaqiya laga hadli jaamacu marka hadda la feeriyo Fahad Yasin dalil cad buu keenay oo uu sheegayaa uu leeyahay hadii ayna sida u jirin maxaa la igu diiday maxaa horta markaan idhi markii la idhi ka keen gabadha warbixin ka keen wariyaha wasaaraha igu amray waxaan idhi haye warbixinta waan ka keenay shirka amniga qaranka warbixinta keenay aan sugu imaan markii wariyaha wasaaraha isagoo shirkiina waa diiday anigana xilki baa iga qaaday kadib markii shirka amniga madaxweynuhu uu yiri waa la ilaaminayaana aniga aan turka soo duulay ee aan Jabuuti soo marayna Jabuuti baa laga hortagay layguna dil gaaray diyaaradina dib leegu celiyay ii kaadi hadii ayna sida u jirin maxay sidaasi ma aragtay aniga la igu galiyay oo loo qarinayo xogtaas ra'iisul wasaaruhu inaan amniga qaranka isugu nimaadno xogti meesha ku sheego ra'iisul wasaaruhu inuu isagu qayb ka ahaa ma aragtay dilka gabadha aan meesha ku cadday muxuu diiday buu leeyahay soo wax la garan kara ma waxaas warkaas fiiri taasi ma noqonayso qeyl inaan soo kacay la diiday oo kan ra'iisul wasaaruhu isaga wuxuu ka dalbaday isaga xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu ka dalbaday xog dhameystiran oo la xidhiidha kiiskii dilka Ikran ee ma la dhihin noo ballami maxaan ku ilaahdaayto gudiga amniga qaranka isaga maxaa u diiday xogtii ra'iisul wasaaruhu qofka xukumo dhameystay kaadi ra'iisul wasaaruhu qofka isaga xukumo ahaa Soomaa garan wasaaradda amniga hoosta taahayada naba sugid iyo sirdoonku cirka kama soo dhacdo Soomaa garan farmaajana toos uma hoostagto wasaaradda amniga gudaha hoosta taahayada naba sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Soomaa garan taas oo madaxweynaha wasaaradda hoosta taa wax madaxweynaha taliya ugu magacaabay waa fiiri wixii dhoobo walaaq aha marka laga hadlayo waa gooni laakiin sharciiga iyo nidaamka dalka markan ka hadlayno halkaas ay hadaasi hoos tagtaa waxaana magacaabay golaha wasiirada magacaabay isaga farmaajo ma magacaabin hal xil oo farmaajo uu magacaabay ma jirin waa uu loo gudbinayay okay wasaaradda amniga qaranka ee ay ahayd shaqadan in uu gudbiyo iyaduna xafiiska ra'iisul wasaaraha u soo gudbiso oo xog la'aan markuu arkay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble si toos ah uga dalbaday in xog dhameystiran uu xilliga ka keeno dilka gabadha la yiraahdo Ikran hawshii laga sugeeyay mid aan ahayn buu ku dacfuray marka oo uu doonayo in uu ugu raadgado eray bixin cusub iyo af cusubna uu ugu sameynayo wixii dhacay oo markiiba dagaal siyaasadeed buu rabay inuu adeegsado sababta loo xiray maxaan ku dhahay diyaaradda looga reebay Jabuuti iyo waxa hadda uu ka hadlayaa wax isla ma aha laakiin waqtiga ku simay in uu gurada isu galiyo oo uu isla xidhiidiyo wax allaale iyo wixii dhacay oo dhan jiray ee dagaal siyaasadeed ahaa oo dhan baa waxa uu u adeegsanayaa dilkii Ikran Tahlil faarax oo uu doonayaa in uu kaga gabado taasina kama difaacayso hadii qoraxdu halka ka soo baxdo kiiska Ikran Tahlil ninka lagu magacaabo in Fahad Yasin Haaji Daahir Abdullah Kulane in Firey Yasin Firey Hebel Wadna Qabad Hebel Dhe Abdullah Abdirahmaan Dheere Abdullah Dheere ilma waxaas oo dhan baa ku wada jira qof walba cadaaladda uu dhadhamin doona goor ay noqotaba ama tii Allaah sugeyso uu dhadhamin ama tan adduunka yuu dhadhamin laakiin lagagama maareeyay galgalan karo
oo lagagama warwareegi karo hebel baadilay iyo hebel baadilay iyo hebel baadilay dadkii dhintay taliyihii hay'adda ugu sareeya du maanta inay leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baadilay soo wax la qaadan kara ma taliyuhu isagoo degan bal horta warka ha sheego markaas aan qaadan indha warkiisii hey oo kasa adoon maasan tahay taliyee Fahad Yasin taliyihii hore waxa uu sheegay in gaariga lagu qaaday ay hay'adda nisalahayn ee ay iska lahayd xildhibaan mahad salaad waxa al-adaalana ma aragtay uu qaaday gabadha horey markii maalmihii kiiska gabadhu cusbaa ee la weysanaa hay'adda nisa lagu maqan tahay iyo xaqay ka baxday la lahaa xildhibaankii gabadha ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa daahir amin jeeso saxaafaddu la hadlay waxa uu yiri gabadhan markii gaarigii CCTV kaamaradu qabatay ana xafiisyada hay'adda nabad sugidda mid ka mid ah la iga yeeray waan tagay kaamaradii baa la ii furay gaarigii baan aragnay gaarigiina waxaa la ii cadeeyay inuu yahay gaari hay'adda nabad sugidda ay leedahay sargaal maaragtay hay'adda nabad sugidda ka tirsan oo wadna qabad leeyahay gabadhu uu qaaday haddii hore hay'adda nabad sugidda ay sida ugu sheegtay xildhibaankii gabadha maantana uu fahadina leeyahay gaarigoodna sabab ma lahayn waxa la ahaa mahad salaad bal arintaa ka warkaysay isu qabaneysa adduunka wixii dambi ka dhacay oo dhan mahad salaad baa lahaa taa uu jawaabteedu dunidan aynu ku noolahay wixii shantii sano ugu dambeysay wixii dambi dhacay mahad salaad baa mas'uulka ah okay mahad iyo fahad maxaa gaar oo ka dhacayn kara ayaga yaqaana taa ayaga u taala laakiin haddee inagu waxaynu aragnay urusada oo fahad oo mahad ku dhiganu baa aragnay horey isho malahayga mahad baa fahad ugu dhiganaan jiray soo ma marka shan sano mid baa lagu dhiganaanayaa okay way laakiin dib dambe fahad uu iman maayo Soomaaliya waxaa lahay mid qaana yaxaska bahalka liiraahdo arab dher bulaaba leh mooto fahad wuxuu leeyahay aniga weligay nimanka nada meesha jooga ee gabadhana dilay noloshoodii intii aan anoo xamar jooga waxba kama ayna sameyn xamar marka aan tago anigu aan safar ku maqnahay bay idaba maraano ay mara maaragtay gurigeyga hadda weerareen wuxuu meesha uga ceshan mara ay Jabuuti wax ka sameeyeen mara ay gabadha dileen gabadha marka la dilayna waa maqnaa buu leeyahay oo dalalka waan ka maqnaa waa sax waa runtiisa waa libaax libaax dhalay oo ina shabeel caana kalisa ahe muxuu uga celin waayay xilka isaga celin waayay isagoo jooga kii xilka laga qaaday uu soo cararay barqacad ah wuxuu isagoo baar kartoon lagu wado kartoon baa waxa lagu saaray diyaaradda Turkish Airlines ugu dambeyn hadalka faadiyay hadda koor waxa la yiri hadda koor een yahaaska bahalka leeyahay arab dheer buu lahaa balay Soomaan garan waa waxa weeye dagaalka ila meereysada ay hadda aan aragnay inuu u bilowday fahad iyo mahad een arabki marka uu ku qaraaban jiray soo intu meeshan kale iska saxdo meelaha arabku u dirsan jiray wuxuu rabu ku soo qaadan jiray dabaca u timid waxa jiray waa Jama ha roos baan leeyahay kayguna ay u gaaban yahay ma isisi naarmadii soconaad ma wallahi waxa ku soo celinaya ayuu bii arabkii u sii halkaas kale dayu istaagay aayar mashaarad ku dhufatay haytiri ma salaaman iyo dib dambe kugu soo noqon mahay arabkan waa la tagay adna dawacay buu diil wabi ka sharan diil wabi ka ba ha maalinkii waa ugu dambeysay baa dawacu ay tagto wabiga diishis wabi ha iyo meelaha hadda Fahad Yasin horto soo Turkiga u tagay hey marka xawr waa uga dhamaadada saamba de waa aad baad maasanta su'aashu ugu dambeysa muhiimadu waxa ay tahay su'aasha hadaan u soo noqdo waraysiga Fahad Yasin waa waraysi de qof waliba u fahmi karo dantii waraysiga dhanka la yaa arinta Ikran maxaa Fahad karuna maxaa saka beena waxa uu ma ani aragtida sida ay muuqataa Fahad wuu is difaacayaa mooyaan hal kelmo oo runa kaba sheegin hal kelmo oo runa kaba sheegin hal kelmo oo loo qaateen ahayta kama aanu sheegin sababtoo ah wixii la hayay iyo xogihii la hayay iyo xaqiiqdii meesha taalay waxaan isma qariyaan adigu hadaad damacdo een awgay Muuse Cawl ba Allahu naxariisad garu wuxuu sagaaro baa saalam muuqata ee doonaysa inay aasto baarta sagaaradu meel bay dhigtaa way dhigtaa way aruurisaa aruurisaa way aastaa way aastaa way aastaa dagaal bay ugu diyaar garoobaysa bahasha ay aasayso waxay rabtaa inay maroodiga ya waxa ay kula dirirto maroodigu inuu ku kufo kadibna ay ku disho dagaal ka dhexeeya maroodiga iyo sagaarada jira marka buur bay u sameynaysaa salada ay aruurinayso hal meel un bay la imaanaysaa waa taatiga waa haa waa qayb ka mid ah tabcooyinka dagaalka sagaarada su mid waliba oo ka mid ah sagaarada halka ugu soo saaloonayo ee baasha loo aruurinayo ku dhintaa maroodina wax kuma noqdo
سمعنا كلام مركا إن وح موقضة وأن قرسومين يسكت ديا ولا لكن فهد ياسين إنه قريه لكن كيس إيراد يعني سلا وسوا هذا وطلع السنة يوم من قندونه كيس كان حقيقة دي سوى لبارة يا كيس كان حقيقة دي سوى لسوى ساري دونا كيس كان هيدا النبط سجدة أي شقة وقبضا هذا سيا كهيسة سمعنا كلام كيس كان يدد فربضا بلوك تلقلي دونا كيس كان يوروب يا أمريكا اللي سجدة بتجي دونا كيس كان سهل من قندونه وحلي ليه دونه سي تشيس إيو لعب إيو لهوة لوره إن هبل بسوا بلوه هبل بلودري هبل بسوا قاضي أو هبل ميل هبل المريو ميل هبل لقو قشعي با تشيس كم هذا ما عنده كيس كان سووه إسلامي هاي أنت أسوق كذا ما نيا لكن ما كذا ما نيا وما أصلاً تاي بلمش كذا ماذا وكان دونا دا وضيع أنت أصلاً كسر قبل يقلب كنتني كلهم دم وحنا دلنا هاي سلاسيو نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.